Gudoomiyaha xarunta Quraansaarka Soomaali Ruqya iyo xarunta daawo dhireedka Mubaarak Herbal, Dr. Caydarus Maxamed Cabdi ayaa ka warbixiyay adeegyada ay bulshada u qabtaan xarumahani. Waxaan u sheegay in maalin kasta oo Jimco ah ay furan yihiin kuna soo kordhiyeen maalmaha kale ee ay shaqeeyaan xaruntu. Waxaa si maaragtay aad u wanaagsan noogu sii socda xaruntii Mubaarak Herbal qaybteeda Quraansaarka oo aan maaragtay ku soo kordhin in yowmul jumuca aan maaragtay ducada aan duco walaalada u duceyna xanuunsanayo. Sida aad arkaysaanba waa dadkii maaragtay xanuunsanay walaalaha ee jumcaha imaaday, waana maaragtay waxa weeye bifadlillaahi Mubaarak Herbal waxay mar walba daa'iman diyaar u tahay inay walaalada meel walba ka garab istaagta. Cadowgan kusoo duulayne ee suxarada iyo shayaadiinta ahne in maaragtay ay ka caawiso sida isaga celin lahaayeen, sidoo kale maaragtay qaabka ay u shaqeyso xarunta haddii aan waxyaa dul istaagane. Xarunta waxa weeye waxaa la imaadaa subaxii niska horo qaybta Quraansaarka weyn, niska dambane qaybta herbalka kambaniga herbalka Mubaarak Herbal qaybtiisa jigjigeer ku taallo. Waana maalin alla keeno boqolaal iyo ummad ayaan ku qaabilnaa ilaahay subxaana wa tacaalane naguma ceyb ilaaha nagu ceyb asturo ummaddaasi xanuunsanayso ee maaragtay la ilka dana xanuunadaasi. Dhanka kale, bulshadii ku caafimaaday xarumahani Al-Mubaarak Herbal iyo Soomaali Ruqya ayaa iyaguna ka warbixiyay hababkii ay ugu caafimaadeen xaruntani. Marka hore ilaahay ayaa mahadda iska leh, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Anigoo in badan xanuunsanayay muddo aad u lix sano ah, dhakhaatiir badanna maray, xataa tegay xarumo cilaaj quraan, laakiin waxba aan ku ladnaan waayay. Kadib waxaan la kulmay sheekh Caydarus, walaashay ayay keentay, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Ma jiro sheekh isaga lamida, ilaahay kheyr ha siiye. Dadaal badan ayuu nagu sameeyey, wuxuuna siiyey faa'iido badan si laysku cilaajo, laysku quraan saaro. Alxamdulillaah, waanu ku caafimaadnay, dawooyinna waanu qaadanay. Anigu waxaan xanuunsanayay muddo 12 sano, shan jir aniga ayo xanuunkani helay. Kadib waxaan dhakhtar waan tagnay, dhowr dhakhtar waan tagnay, laakiinse wax natiijo ah kamaan arkin. Kadib waxaan sheekhan ayaan 2018 ayaan kaarka YouTube-ka, kadib waan la xidhiidhay isagoo Nairobi jooga. Kadib wuxuu ku dhahday waxaan imanayaa Hargeysa, Hargeysa u yimid. Kadib waan u tagnay, markaan u tagnay kadibna waxaan waxa iga hadlay cadow, wuxuu cadow soo diyaar garoobay oo dihiisa wax kasta wato ayuu ahaa. Bifadlillaah, alxamdulillaah, markii aan quraankii dhegaystay iyo talooyinka sheekha iyo dawooyinkii, alxamdulillaah waan ku caafimaaday. Maantana waa fiicanaa alxamdulillaah. Ummadda muslimiinta aad meel kasta joogtaan, inta xanuunsanaysa waxaan kula talinayaa 2 talo weeyaan. Horta kow, marka uu sheekhu aad sheekh wanaagsan heshaan inaad ku samirtaan oo aanay kolba meel aan idinu boodboodin. 2, waxay sababaysaa marka aad kolba meel aad tagtaan inaad marka dambe aad tagtaan meel aadan kasoo noqonayn aad tagtaan. 2, inaad Ilaah isku xidhaan, kolka sheekhu kugu akhriyo quraankii oo dawooyinka ku siiyo adiguna aad xaggaaga ka dadaashid. Ayaan ummadda muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan aan maxay toole aan kula talinayaa sheekhana alxamdulillah waa sheekh aad u fiican. Maxamed Shoukar, Home Cable TV, Hargeysa. Rasaalado, tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee e-dahab. Markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga 2. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.